ما سيبت قرن شمين تدفع عدد صدح هذه كبح ذا شامع عدد قول يسياك دعدي هوتي المنصوري مقال ذا بربرا وحانا كسو غيب قل يا عرضي ذا معلمين تمسولين تشامع ذا قوليس مقاشا سالادين تقوبل كساحل مسولين تهير قوبل يهير دنو وسيرك وسارد قرشين تقرن كسومالان يا وسير الدولها وسارد مدحتو إذا سومالان وقرن واحا مناسبة ذا سي قرن شمين تهايد كهالي حلما الناصر حاج عال الشري يقدم يه قود تشامع ذا قوليس دكتور سعيد أحمد حسن kuwaas oo waxan bariyo u diray 34 kan arday ka qarin jibiye kulida kala duwan ee dhaqaalaha iyo computerka waxana hadaladoodii kamid ah sidaas dadkan waxa aan noqonaysa wax lagu farxo in markii uu horeeyay ardaydaasi ay qoratay cilmiga computerka ee dhaqaalaha ee gobolkan waxaan idin ka halkan ka cadeynayaa oo codheer ku leeyahay computer dambe oo qaadaysan xargeysa ma jirto ee badbaado ay ku sameynaya maalay sida Soomaaliland ay u soo qaaday goorka uga soo qaaday u soo qaaday idinkana dadaal baan ka doonayaa maanta waxa ay ku tagaynaa strategic planning kii shan sanadood ka qabaynay waxaan ku ballanay inay jaamacaddu noqoto jaamacadda geeska afrika ugu wanaagsan dhulka soomaalidu degto hayaguna ku hadalo kooban ka soo jeediyay Sultan Cali Saleeban iyo Xasan Haaji Maxamuud Xasan Garweyni iyo Marwo Saade Jaamacad oo iyaduna ka tirsan haweenka gobolka Saaxil kuwaas oo dhamaantood hambalyo u diray ardaydan kala duwan ee ka qalin jabisay kuliyadaha dhaqaalaha iyo computerka waxayaguna munaasabada dareenkooda iyo shucuurtooda soo bandhigay Umar Nuur iyo qaar kale oo ka tirsan ardaydii kala duwan ee ka qalin jabiyay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha Goolis Berbera gabadhina waxa iyagu hadalka u kala dambeeyay maayilka degmada Berbera Cabdi Shakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees iyo wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxaana hadaladoodii ka mid ahaa jaamacadda Goolis degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba waxyaalaha aan cid alaali cid ku mudka taanay jirin waxa uu yaalan bayskeedii midheedii baa yaalla cidda ka shaqaysa iyo cidda shaqo loo raadiyo iyo cidda shaqo raadinaysaba waxaa laga soo bilaabaa jaamacadda Goolis ee degmada Berbera intaa iminka qalin jabisay hadday ICT tahay iyo hadday qaybta kale dhaqaalaha tahayba waxaan rajaynayaa insha Allah intii karaanka iyo gobol ahaan in inta waxaan idin kala dardaarmayaa tahriibta tahriibtu waa halaag waa safar halaaga safarkaa halaaga ah gelina aamina wadankiina aad iyo aad ugu eegayno Berbera Saaxil oo ardaydan ay ka qalin jabinayso oo aynu awal sanadii horena ogeyn waxaanu leenahay Allaha barakeeyo ciddii ka soo baxday iyo inamadii ku guuleysatay habliye inababa waxaanu leenahay Ilaahay baan idinka baryaynaa inay ku guuleysataan tacliinta qaybteeda labaad ee idin hadhayna in si dhaqsa ugu guuleysataan Axmed Saciid Maxamed Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV magaalada Berbera.